أوديجيش آدن بيلي يو أودي محمد عبد الله علي أو كمده وحكرت كا دقمدا سيلع قبل كسلل أي ورباهنت الله الله وحناي كا لأن حالة مجال لا سعانود قبل كسول وحناي شيغن إن حالة مجال لا سعانود أي إمكا وغسي دريان كوحاها هو أنت أه إيه كوحاها أرقي حسادة أه إيه هالكاسي دولان كا كسو قاضي إسلامار كاسينا بركعييه بلشدي هالكاسي كن ولد وحناي باقو ديرين garaadada gobolka Sool iyaga oo sheegay in ay ka taliyaan nabada iyo wada noolaanshaha reer Soomaaliland sidoo kale waxa ay ugu baaqeen wax garadka gobolka Sool in ay Sool ay ka mid tahay Soomaaliland odageesh Aadan Bile iyo oday Cabdullaahi Cali oo la hadlayay warbaahinta waxa hadaladoodii ka mid ahaa maanta waxaan leeyahay war hadaad garaad leedahay iyo hadaad orod garbeed leedahay war dalka nabad ku socod dadka nabad ku socod dalka u soo cel nabadiisi dadkaagana u nax war dadkaaga u nax ka dhimanaya waa adiga ka qaxay waa adiga ka kale dhimanaya inaad qolo kale disha aad mooyso waa inankaaga inakiisi waa kii kuu garabya gaashaana waxaan leeyahay dhul mahantow war caqligu ha taliyo caqligu ha taliyo oo ku soo noqo gogosha nabadda taasan kugu baaqayna anagu waxaan degnaa sayla oo yaal xisaabana gul mahate waxaan u nahay waxaan nahay gurmad baan u nahay gurmad war walaalka ayaa tahay walaalkayo ayaa tahay waxa weey haddaan idhaaho Jibuuti waa reerka iyaga oo ha ii timaado oo anuu go haddaan idhaaho war xaggee laga dheeliyo xaggay noqoni warka Itoobiya degan ciise wuu degan yahay isaguu degan yahay daarood wuu degan yahay war miyuu kuu iman karaa kuma iman karo waxna kaan war wuu ku halaynayaa ma jeerteenna hal baan odhanayaa war waxaan leeyahay walaalkaa sidii loo dilayay uunbaad baratood garatay ma aad garanin سيدي أكون ولاني ما جرتونه ما أتقرن ما أتقرن هذا الدولة تتقال وتضع إذا سومالي لا وكون أنتم وكون قوة دم واحد نقطة ولا الكائن أتجبتو أود أولوليسو أود برد كسرتو وربرد هكسر وات كسرت أنا قط سومالي لا أنا نقانا سومالي لا بنا نونا سومالي لا بنا يا warka soomaaliguna waa walaalkay war ha loo ogolaado laas aanood nabadii ha loo ogolaado war anagu baaq nabadeed baan haynaa walaalahayow walaalahayow oo dhul mahantow oo dhul mahantow war xeradaadi ku soo noqo war dunida ayaan lagu kibriinee nabad ha loo daayo war hooy dunida ayaan lagu kibriinee nabad ha loo daayo war nabad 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 baan inigu baaqaynaa walaalihiin haddaan nahay nabad baan inagu baaqayna war mar jartoona ciida kaa kala bax kala bax waxaan aad wato waxaan aad wada kala bax ha gubin walaalkaa ubadkiisii baad gubtay oryihiisii baad gubtay odaygiisii baad gubtay wuu ololayaa wax alle wuxuu ku nool war kala bax waxaa jira dadkii alla isbaday ee waddanka wada lahaa ee deganaa ee awalba soomaaliland ku dhaqmaa ee shanta beelodaha uma garanaano nimanka yimideena waxay sii xumeeyaan mooyaane imikaama butleen ka yimide ama ree hebel u yimid waxay sii xumeeyaan mooyaane waxay soo dhaweynayaan nima jiro anigu waxaan soo jeedin lahayn nimanka odayada ee garaadadiina maanta in caqli lagu taliyahayd garaada dad mar maqasho wel caqli lagu taliyaa waa in nabad la doonaa waa in nabadda la qaataa waa in dajuusiya xabada waa ina dadkii wax wada lahayn wada hadlaan mimika inta ugu inta ugu wanaagsan waa intaa wey anagu waxa weeye labada waanu damqanaynaa kan iyo kale waanu damqanaynaa kaxaan ka dhimanaya iyo kaxaan ka dhimanaya waa isla iyagu laakiin nimanka sii buunbuulinaya ee ka dhigaya dagaalka dagaal qabaayil ee qaar imanaya talaa iyo ree hebelo meesha imanayaan daaruuda iyo mayaan marka waxa weeye dee waa ha noqoto arrin faraka yacni arrin xumaata ha noqoto wey arrin xaliilkana ha noqoto wey anaba haybtayada qaar Itoobiya degan baa jira qaar Jibuuti degan baa jira
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أ